waa kartay dhanka iyo bisha barakeysana ramadaanka dad baa waxa raba dhalinyaraha u badnaadeen ee shortcut jecel wadooyin yar yar ay rabaan oo dhanka miisaanka la iska dhima ah waqtiga kale cunada iska war jooji karaan cunada iska war reebi karaan iska yareey karaan laakiin waxay arkaan bisha barakeysana ramadaanka maadaama waajib ay tahay inay ka faa'iideystaan marka bisha barakeysana ramadaanka qofka miisaanka iska dhimi kara muxuu u baahan yahay inuu sameeyo ama ku xisaabtamo marka bisha barakeysan horto maasha Allah miisaanka waa iska dhimi kara waana fiicanta marka laakiin waxay ku xiran tahay faktag badan waxa kamid ah individual health status qofku haduu xanuunsan yahay oo jirra xanuun haysa ma fiican inaas miisaanka iska dhimo haduu oo miisaanka dhaqso iska dhimaado oo weight badan 1 week ay ka dhimaay ka dhacaan inaas isbitaal aado oo dhaqtar la socdo laakiin ku aan caadi mar horeba oo normal people ku aan dhalinyarada aad sheegaysa haduu miisaanka weyn saaran bishaan barakeysan waxay ka faa'iideysan karaan say ugu faa'iideysanayaan waxa kamid ah cunooyinka oo sokor leh saliid leh iyo subag leh saliid iyo sokor iyo bur badan inay iska dhaafaan waa kuwan ay iska dhaafaan oo maan dhan soo soomaay markay afuraan xaleenti iyo qudaarta iyo waxas ku afuraan briskana iska yareeyaan oo automatically oo the whole day at soo soonta kiiladina ay ka dhacdo laakiin ironically anaka mar badan waxaan aragnaa sana oo rig naga maaha rig waxay u badan yihiin ramadaan kiilo waa ku daraan bedelay saridna iska ridid lahayn sax waxa keena dibkaas waxa keena cuntooyinkan cuneyna kan iftaar badiyan cunno oo sambuus badan oo mandazi badan kuwaas markay badsadaan oo juice badan la cabba markaas oo kiilad waa ku darsame laakiin waxa laga rabaa caafimaad ahaan hadaa maanta dhan soomanta waxa laga rabaa inaa kiiladaha ka dhacdo inay ku darsanta qalad badan maanta dhan soomanta waqti yar aad haysataa waqti yar oo caawaya iftaar iyo sahur dhaxdood waa intaas waxa laga rabaa inaa kiilo ka dhacdo cunto oo jirku u fahmaysan oo ku fiican oo nutrition leh oo nutrient leh laakiin oo subag iyo sokor kuwaas badan adaas ka yareysa kiiladu waa ka dhacay tan kalena cuntada hadaad cunto oo iftaar amal inaas la jiifato maaha hadaa la jiifato kiiladu waa kugu darsan taraawici aad at least exercise yar soo soco hadaad suubisa energy waa la isticmaalaa energy laakiin hadaa cuntada cunto caloosh gashata adana ku siicata kiiladu waa kugu darsan marka waxaa laga rabaa at least exercise yar inay suubiyaan waa kartay dhalinyarada ayaan xoog saarnay bulshada kale ayaan dhageysanayse iyagana aan ku darnay habeenkii ragga kale xitaa dhalinyarada aan ahayn dadka waaweyn ah iyaga naftirkooda ee u baahan in miisaanka ay iska dhimaan bishan maxay sameyn karaan marka dadkan kale oo waxaan ka bixinaynaa maamada uur leh iyo maamada nuujinaysa kuwaas ma la rabo inay kiiladooda iska ridaan laakiin dadkan kale oo ata adult ah anagoo kale waxa waaye balance diet cuntada saameysan cun biyo adaas ku afuri biyo caadi adaas ku afuri sokor badan aas iska dhaafi saliid aan iska yareena saliid aad la yareena waxa laga mid cunto marka la karinayo hor saliid ha laga yareey saliidna ha laga dhaaf saliidana oolo laga hela cholesterol badan ay leedahay marka hadaad isticmaalays iska dhaafa isticmaalin salad kuwan biibi in la isticmaalo hadaa la heli karin kuwan oo laga hela plants oo leaf ee kuwan hadal heli karin waa la isticmaali karaa hadal la helaynin kuwan salad le moqt qodad isku mid ma hadad qaar waa la gadan karaan dad qaarna ma gadan karaan waa iska yareeyni markaad karin exercise still waa suubin karnaa kuwaas ta cunto markay afuraan taraawici ay aaday wax yar ay soo soconaayeen marka saas ay ku ridi karaan kiilahood cagaarkeen inay basadaan waa cagaarku waa isku fiican kiiladaas dad ka rida arimaha jirka iska la yareystay iyo waxa la yareysana bur badan hal iska dhaaf horta daab kiilo iska ridi rad bur iska dhaaf bur daab ka bixis in sokor iyo saliid automatically kiiladu waa ka dhacay waa gartay arintan exercise ka maalkii tala soomiyay gym ma la aadi kara way dirad waxa loo jeeday qof baa la leeyahay wuu suuxay gym ku suuxay marka ma aqaan inay xilli habeen ay ahayd ama inay maalin ahayd maalinka qofkii isagoo sooman inuu gym kaada exercise sameyn karo uu leeyahay miisaankan iska dhimay maadaama sooman yahay maanta dhan oo cunto la'aan jooga ma fiicna inaas gym ka aad maalin maybe markuu afur ka dam uu aadi kara laakiin maalin jirkaas dhib u keeno hadda gym aad energy badanaas isticmaali energy marka la isticmaalo kuwan calooshi oo cunto laga hela markay ka dhamaato
energy waxa laga hela meelahan kale waxa la dhaa ketones waxa la dhaa oo kilid ee meelahaas energy laga soo qaada taasna dib weyn oo caafimaad dadku u keenay marka dowlad Soomaan maalin gym ka la aadin laakiin markii la furka dam waa la aadi kara light gym laakiin waxaan weyn la qaadan mahaa